weynaha barakacayaasha ku dhaqan magaalada Canab ee xarunta gobolka Sarar warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in yihiin dulmanayaal isla markaasna aan la soo gaarsiinin deeqo mucaawina waxaana sheegay in xildhibaano ka mid ah golaha deegaanka degmada Caynaba uu doodayeen dadka masaakiinta si xaqooda u heli lahaayeen waana kuwan shada barakacayaasha oo ka cabanaya maamulka gobolka Sarar iyo guddida barakacayaasha waxaanu ku cabanaynaa maamulka meen haysta ayaanu ku cabanaynaa si degdeg ah loo ka soo gaaro bada saabka loo ka soo gaaro si degdeg ah loo ka soo gaaro iyo isiduguhiisa iyo wixii hoos tagaba ayaanu ku cabanaynaa aad iyo aad ugu cabanaynaa dulmi weyn ayaanu ku cabanaynaa iyo musuqmaasuq iyo tuugaysi iyo been iyo balaayo iyo xaalado iyo saxaafadaha lagu duubayo tuugaysiga lagu duubayo kaamkayaga kaamee wuxuu ka aad iyo aad baan u cabanaynaa xaalabu xaalabuura badan ayaanu ku cabanaynaa waxaana si degdeg ah loo ka soo gaadho maamulka si degdeg ah loo ka soo gaadho waxaan ka saamay bulshada inta isu soo baxday ee halkan tuban ee kaamee anaga ku hadlaynaa afka kaamee waxaanu ka cabanaynaa dadkana maamulo ee haysta bara saabka ugu sareeya iyo halaale wixii hoos taga ayaanu ka cabanaynaa oo mushtaki ka nahay oo maalin walba dagaal iyo cunno qabatay nagu haya xildhibaanada la eeseeyey guryahoodaan ugu tagnay markii ee wax nala haya isuduguhu markuu noo soo fadhiisan waayey ee wax noo qaban waayey annaga ayaa xafiisyadooda ugu tagnay annaga ayaa nidhi dadkii idin doortay iyo dalkii baanu nahay hanalaga qabto dadka markay kaceen iyagiiba eedaal ayaa la qoray nafardoonraa oo iimaan la layidhi weeyaan ima iimaan le tantayaday ku jireen annaga ayaa saxaafadaha la duubayana guryaha lagu duubaa kaanka dhexdiisa annagaa taagan ubadkayga waa kuwa dadkayga waa kuwa beenta xaalabuurka ah ee la wadee buulasha inta guddida ay ku duubanayso hana laga soo gaadho culimada gobolka Sareena waxaan leenahay wax walba waa ogtihiin waa ka war haysaan hoos noo eega hoos noo eega oo culimada idinkuna wax ka qabta dulmigee dayac halkaa yaalle agoonta lehe dan yarta lehe dayaca mid waliba taalla ninka ku faamaya aniga dadka u dhex mara ee saxaafadda shalayto ka hadlayay awoobuu yahay beenawaas way caruurtayda awoobuu yahay sanad buu odaygayga guriga jiifay wallaahi baanu maalin soo baqan wallaahi waanu nahay barakaca bariga ka xiga gobolka Sarar Caynaba barigeeda ayaanu nahay xaafaddii baanu dhex taagannahay waxaanu leenahay waanu ka cabanaynaa maamulkana haysta ee magaalada hanala ka soo gaadho hanala ka qabto nimanka xildhibaanada leh xildhibaanada leh soo dega barakacayaasha aan idin qorne aan lagu ceebaynayo iyagu kuwa soo degaan ha soo degaan hindadaro ha soo degto barakaca hadlayaa waxa weeye waxaan magaalada waxa weeye ka jira ama kaamka iyaga kaam ee waxa weeye ka jira oo aanu ognahay musuqmaasuqa ugu weyn oo waxa weeye kii ugu xumaa ah xaafadaha magaalada inta lagu duubo xildhibaanada been iyo ceeb laga samaynayo waana maqlaysaan waanu taagannahay waaban mayno baqan mayno awalba waanala xidhxidhi jire awalba waanala layn jire awalba waanala dhilad garayn jire sidii la doonaa baa naloo geli jiray in bugtay ku bikacso waanu taagannahay maanta inaanu guuro oo halkaa ka guuro awalba abaar baana keentay maanu joogi jirin inaanu guuro oo halkaa ka guuro waaradkaa ilaahay isaga ilaahay baa noo haya qofba meel ka qabto oo aanu halkaa ku kala dareero iyo in colka iyo cadowga na haysta lala ka soo gaadho baanu leena masale baan sugaal maxamed qanciye bulsha tv magaalada Canab ee xarunta gobolka Sarar ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahab Shiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed. waxaanu jecelnahay wadajirkiina qoys ahaaneed ha u ogolaanay internet daciifa wakhtigiina fiican idin kaga ciyaaro dalba internetka fiberka oo ah mid xawaaro badan isku halaynle madadaalo badan garaac 818 si aad noogu xubnaato waaw wasbiirkii suu fiicay saaxiib wad ka heshay sama ma sha allah saax maxaad ku shubatay waxaan ku shubtay xilmo furan $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $15 baad ku shuban kartaa laba